shaqsiyadeeda uu ugu dhacay cudurka oo dadka ugu horeeyo oo shaqaalaha caafimaadka ka mid ah oo ku dhacay ayaan ahaa. Waxaan bukaanka la midnaan karantiila ku jirnaa, soo waalidkeen lama kulanno, only contactigii taleefanka iyo social mediasa kala xiriirnaa. waxba ma dhammaan dadka halkan la jiifa cudurka sida fudud ku faafay corona oo waa dhaqaatiirtii la tacaalaysay dadkan ku karantiilan halkan oo ah isbitaal Martini. xaaladda dalka uu hadda ku jiro waa qaab xirxirnaasho ah sababo la xiriira corona awgiis. bandow ayaa dowladdu soo rogtay si cudurkan loo yareeyo, bulshada ayaa la faray taxadir inay sameeyaan. dadku markii aad fiiriso waa kuwa isku maaweeliya ama ku sheekaysta inuu dhammaaday cudurkii dilaaga ahaa ee walaaca badan dhaliyay. hase yeeshee marba marka ka dambeysa bukaanada qaba cudurka safmarkee corona ayaa la geeyaa goobtii karantiilka ahayd ee loogu talagalay, halka kuwa kalena guryahooda lagu karantiilay, sida uu sheegay Dr. Zakariya Cabduqaadir Caraale, kana mid ah dhaqaatiirta isbitaal Martine ee la tacaala dadka qaba coronaviruska. horta bukaanada waa imaadaan, inta badan waa la keenaa, waa imaadaan, laakiin waxa waaye wacyigelintii oo yar awgeed oo aan meesha la rabay aan gaarsiisanayn, dadkii guryaha lagu haaya cudurkii waxaa laga dhigay cudur oo xoogaa qofkii ku dhaco in oo laga xishooda camal. asal ahaan cudurkan waxa uu ka yimid Shiinaha, halka dadweynaha ku nool caasimada Muqdisho ay ku sheekaysan jireen inuusan cudurkan Soomaaliya soo gaari doonin. kiiskii ugu horreeyay markii la shaaciyey foojignaan dheeriyaha ayay dadku galeen iyo in la taxadiro, laakiin hadda dadka cudurku waxa uu la noqday mid normal ah. hadda normali dadkii waxaad u maleysaa inay la qabsadeen, waxaad u maleysaa markii hore lama fahamsaneen, laakiin hadda just wuxuu noqday cudurada la mid ah. saas ayaan ula tacaalnaa. weli waxaa xadidan booqashada dadka loo imaanaya cudurka qaba COVID-19 ee ku karantiilan isbitaal Martini oo ah goobta aan taaganahay, islamarkaana lagu karantiilo dadka qaba cudurkan safmarkee COVID-19 walaac xooganna ku haya dunida iyo caalamka intiisa kale. dhaqaatiirta la tacaasha dadka qaba cudurka safmarkee COVID-19 waxaa masti ah inay xirtaan dharkan igu jiro ah dhar ay kaga hortagaan cudurkaasi laguna badbaadinayo bukaanka halkan jiifa. qodhooda dhaqaatiirta ka howlgashay isbitaal Martini waa kuwa uu haleelay cudurkan. Dr. Zakariya Cabduqaadir Caraale sida uu sheegay waa uu ku dhacay cudurkan, balse waxaan isku karantiilay buu yiri. may guriga isku karantiilay. normal karantiil marka lagu dhaafo 14 days qolo ku xarisnaanaysa, ma idin dhex maraayo wax xiriir adiga familkaaga, waxaagu dhan waa kuu gooni ama musqushaada ama qolkaagii waxaadi waa kuu gooni sida normalka markii karantiil la dhaho. Dittoreysa Caaisha Cabdullaahi Yacquub dhankeeda waxay xustay in muddo dheer ay la tacaalayeen dadka qaba coronaviruska. waxaan muddo dheer ka shaqaynaynaa ala tacaaluna hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen Soomaaliyeed la diiran cudurkan oo halista oo lagu magacaabo dunida dhan ku faafay lagu magacaabo COVID-19. inta badan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay soo saartaa kiisas horleh oo la xiriira dadka qaba cudurka COVID-19, iyadoona hadda inta badan kiisaska wasaaraddu ay kasoo sheegto qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Faadumo Cabduqaadir Xasan, isbitaal Martini, magaalada caasimadda ee Muqdisho.